مدوي كود بيع عالم كوحولة تعالى يكورتج حنون كوفر 19 أو عالم كسوة نقلية حنون كان أدبات بانكو كان النلاشي يدقالي عالم كا يجبها شقيك حنون كان أدمش بان أوجست عالم كا ضد بدن لا تشوفان وقت جني حكومة الصومالان أياب بالأوضاع تدل فربضن أو لغير تغيو إسلام كان لجوع قلية بالشدة إنه فافو ضد كوا كوا إمكوا برارجي oo xanuunkani oo dhawaan laga helay barbare iyo burco dadku imka uun bay xaqiiqsadeen oo ay baraarugeen inkastoo ay la socdaan khatarta uu geystay caalamka dadka ku nool caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa hadda ay xaqiiqsadeen oo ay wadnaha farta ku hayaan isla markaana ay xaroodeen oo gabi ahaan laga xaroday halka bulshada magaalada Gable oo xanuunkan coronavirus ee caalamku ka qeydey ayna waxba ka soo qaadin isla markaana talooyinka wasaaradda caafimaadku soo jeeday bulshada qaarna ay sheegeen in xanuunkani dhibaato baan ku keen karo inay isku yimaadaan bulshadu halka qaarna ay u haystaan inay caadi tahay in la isku yimaado isla mar ahaantaana goobii jaamka iyo buuqaha ay sidoodi yihiin bulshada magaalada Gable oo la hadlay TV-ga Badcas ayaa iyagu sheegay magacaygu waa Axmed Aadan Xaaj Ibraahim waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gable marka hore waxaan ugu baaqayaa umada reer Gable inay ka digtoonaadaan oo ay fiiro gaar ah u yeeshaan oo aanay isdhiganin cudurrada Ilaahay adduunka ku soo siidaayay oo mushkilad iyo mashaakil badan leh waxaan mar labaad ugu baaqayaa in uu dadku digtoonaado oo u diyaar galoobo waxaynu ognahay dad hortii ayaa guriga la iska moosaa masiibada soo socota hortii inaynu diyaar galowno fadhigii iyo qayladii iyo buuqii iyo kulankii weli waa sidiisii waxba isma dhimin in ay ka taxadiraan coronaviruska oo ku faafay dunida inteeda faraha badan leh kabacdii inagu dad muslim la ayaynu nahay laakiin ma oran karno muslim kuma dhici karo ma oran karno waa cudur Ilaahay iska wato oo masiiba Ilaahay naga labadgeliye baan leahay laakiinse waxa nuga digaya dadka dad wax kasta wada wadaagaynu nahay hadday hudheel tahay hadday masaajid tahay masallay aan ku tukaday ayaad ku tukanaysaa qasabadii aan ka weysaystay ayaad ka weysaysanaysaa marka Ilaahay naga hayo laakiinse waxa wanaagsan in aynu ka taxadirno salaam halkan waxa nagu soo biqday haddii la fasaxay haddana waxa la isku yimid garoonadii meelihii shaaha meelihii maqaaxiyaha intaba weli wacyigelintaas weli sidii loogu talagalay boqolkiiba boqol may noqon in badanna makarafoonada degmo kasta iyo tuulo kasoo tagto way socotaa weliba khaasatan degmadan Gable ku noolnahay way socotaa laakiin boqolkiiba boqol wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay lama qaad cudurkan inta badan saameynta nagu yeeshay hadalhayntiisuna aad u badan tahay waxa weeyaan maanta adduunyadu waxa weeyaan cudurkan naafiye ee coronavirus waxa la doonayaa in dawladdu maanta ay iyadu maadaama ay ka horgashay oo hawlo badan oo ay sameysay oo ay waxa weeyaan ay karantiinimaysay waxa weeyaan inta badan protection ay sameysay haddana waxa la doonayaa in aanu talo ahaan u soo jeedinayo xagga talahan bal in ay waxa weeyaan ay dawladdu maanta qoloyinka ka timaada inta badan dibadda ka timaada bal inay waxa weeyaan ay karantiinimayso oo meel lagu xiro oo lagu soo dhayn bulshadii COVID-19 ama coronavirus oo saameynta uu ku yeeshay goobaha waxbarashada ama saameynta uu ku yeeshay masaajidda iyo meelaha la isugu yimaado kulli cudurkan horta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga haye COVID-19 ama coronavirus inaga saameyn aad u weyn buu inagu yeeshay goobihii cibaadada la isugu yimaanayay saameyn weyn buu ku yeeshay oo masaajidadii waxa weeyaan time-kii badnaa ee la fadhiyay dadkii safarka ahaa ee musaafiriinta ahaa saameyn weyn buu ku yeesho goobihii masaajidii ka weysanayeen iskugu ma yimaadaan Khalid Maxamed Daahir TV-ga Badcas Gable